Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, salatu wa salam ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanta waa mahad weyn iyo farxad weyn bay noo tahay halkan aan ku kulminay shirkadleydii Boorka Doorale iyo shaqaalihii raggii matalayay oo sandikaaga Boorka Doorale ka socday, iyagoo halkan heshiis ay ku kala saxeexdeen, heshiiskaasoo xeer hoosaad ahaa shirkadu siday u dhaqmi lahayd, siday shaqaalaha u kala hadi lahayd, ama qaanuunkii hoose lagu kala soconaya ahaa. Anagii anaguna soo hufnay qaanuunkaayoo ku dabaqnay qaanuunkeena waddanka. Halkan maanta waxaa nooga qabsoomay hawl aad u weyn, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu habaleynaynaa labada baartii, labada dhinac ee halkan ku saxeexday heshiiska. Heshiiskan wuxuu caddaynayaa hore socodka iyo hananqaadka insha allahu iyo qeyb ka yahay madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geele oo u jeexay siyaasadda qeybta shirkadaha socialka loo yaqaano politics social. Mar kasta anagoo isku soo dhaweynayna labada dhinac, dhinacii shirkadleyda iyo dhinacii shaqaalaha. Way is adeegsan tahayba xafiiskan badi dadku waxay u yaqaaneen xafiis dacwadan ku shaqaleh. Maanta waxaan halkan tusaynaa dadweynaha inay shaqadeedu dacwad dhaafsan tahay, inay shaqadeedu tahay inaan raacno shaqaalaha iyo shirkadleyda siday u hagaajin lahaayeen jawigooga shaqee ma joogtada. Taana alxamdulilah fadliga ilaahay noo qabsoomay, si fiican bay noogu dhacday. Shirkadaha kalena waxaan ugu yeerayaa baaq baan u jeedinaya. Waxaan ka leeyahay tallaabada maanta ay qaadeen waraalihii DCT Boorka Doorale iyagiyo shaqaalihii gamcahaas haysta ay xeeroosaad sameysteen. Waxay xeerku horta wuxuu dhigaa dadku inay ogaadaan shirkad walba oo shaqaalaheedu 20 qof ka badan yahay, xeerku wuxuu ku qasbayaa inay xeer hoosaadkan samaysato. Anaguna waxaan ku qasbanaa xeer hoosaadka shirkadu markay samaysatay inuu soo tabiso, inaan ka hufno wixii qaladaada ama isku dhac xeerkii dalka u yaalay ka hor imanaya. Marka alxamdulillah arrintaa way noo dhacdoontay. Shirkadaha kala baaq anuu u jeedinay waxaan ka leeyahay inaguna dhinaceynay shirkad walba oo 20 shaqaale ka badan oo u baahan tahay xeerka, waayo siday shaqaalahayga u xakamayn lahayd, siday u maamuli lahayd iyadoo xeerkii dabaqaysa, xeer hoosaadkanba u saamaxay. Marka waxaan kaleena xafiiskaygu nin furan yahay, wixii tala ah aad u baahan tihiin way joogaan shaqaalihii inspectionadu, wayna raacayaan. Inaguna fadlan isku daya inaad xeer hoosaadka samaysatiin sidaad u dabaqi lahaydeen xeerka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.